waxaan rabaa hadda hal tusaale aan fahansiin waaqaca ku saabsan qolyahan ee ururada ah ama jamaacaadkii ku hawlan ummadda inay diinka Ilaahay ugu yeeraan ee casrigeena nool masaa'il badan bay isku khilaafsan yihiin masaa'ilka badan ay isku khilaafsan yihiin qaybo khilaaf saaqa ka furan qaybo ijtihaad saaqa ka furan qaybana khilaafkeedu waa madmuum qaybana diinka waa lagaga baxaa laakiin laba mas'alo ayaa khilaafkoodu u badan ka taagan yahay waa islaamiyiinta mucaasiriinta ah si ninka daaciga waaqiciisa wuxuu uga fahmay gooliga ahaan waxaan leenahay wixii wadaada ama islaamka wanaag la jeceloo dhan waxay isku waafaqsan yihiin muslimiintu tubti ilaahay iyo kitaabkiisa waa ka leexdeen waa horay ka jiiteen sidii ilaahay rasuulkii uu jeclaa lama hayo waa la garab maray manhajka ilaahay garab marka intuu dhan yahayba ama fisqi ha gaadhsiisanaado ama gaalnimo ha gaadhsiisanaado kolley waxaa la isku waafaqay xaaladaynu ku sugannahay ee muslimiintu boqolka sano u dambeeya ay ku sugan yihiin xaalada iyo qaabku ilaahay rasuulkiisa rabeen ma aha waa masalatu ijmaac wadaad sheegta dacwo iyo diin oo intaa kugu waafaqsanayn ma jiro kulligood waxay leeyihiin war waa la garab maray waddadii ilaahay rasuulku jeclaayeen ummadda ha lasoo dabaalo ha la soo rogo waa masalatu ijmaac intaa markay isku ijmaaceen oo isku raaceen wadaadoo dhan laba qodob bay ku kala dhinteen qodobka koowaad qadiyatu lxukmi cala naasi kufran wa islaaman qadiyada labaad ma huwa almanhaj almunaasib litaghyir alawdaaci almukhaalifati lishariica labadaa qodob buu ku taagan yahay waaqica iyo khilaafka wadaaduhu u badan yahay ku salaysan yahay wixii kale furuuc weyn iyo masaa'il la hoos gelin kara labadaa shay qodobka koowaad maxaan ku yidhi qadiyatu lxukmi waxay dhaheen war ummaddan maadaama ay badankeed ama kulligeedba sidii laga raba aysan ahayn oo jidkii ilaahay ay baal mareen oo ka leexdeen maxaa uu xukum ah waa la isku haya qole waxay dhahen waxaan annaga kain kulli waa gaalo warkoo way soo gaabiyeen waxay dhahen waxaa aad arkaysaan balaayiinta ah ee afrika iyo yurub iyo bariga dhexe iyo afrikada waqooyi adduunka daadsan ee adduunka rubicii ah kulli waxay dhahen waxaan annaga ka ahayn kooxdanada ku jirta jungalka aan ka ahayn kulli waa gaalo yidhaahdeen qole waxay dhahen kulligood waa muslimi hal gaala laguma arko waxa nirig naga af qurmays kulligu waa ahlu khayr bay dheheen qole waxay yidhaahdeen wixii gaalnimo lagu arkana waa gaal wixii tawxiidsan hayana waa muslim wanaagii dacdoon aan wadayna war soo noqda war ilaahay u soo noqda war alla ka cabsada waan wadaynaa geel diday wey waan dhex boodaynaa waxaan badbaadin karaan badbaadinaynaa laakiin ninka aan ku aragna gaalnimo waa gaal ninka no tawxiidsada islaad ka muuqato waa muslim sida nimankiina soo istaagay kulligood waa ahlunaarna dhihi mayno kuwiina yidhi kulli waxa tareenka saaran waa ahlujannana odhan mayno ninkii ahlujannaa ilaahay baa yaqaan ninkii ahlu khayra jannu keli kii xumaan sameeya allah la xisaabtami xagga islaamka iyo gaalnimadana nin walba wixii ka muuqda hee yaa noogu xukum ah yaa yidhi wixii annaga ka yuna waa gaalo yaa takfiir takfiir ama maryam alkuweyti iyo maxamuud nuur cusmaan ciidankiis soo ma garanaysaa halkaasay mareen qolyaha yidhi wax gaala ma jiran waa kuwama ya tabliiq wey tabliiq suufi waa beentooda idinka idin gaalaysiinayaani suufiyada agtooda gaalaad ka tihiin yaan been idin sheegin wahaabiya agtooda waa kafara kiin sanaadiqo nimanka adduunka o dhan wuxuu islaam sheegta muslimiin u yihiin tabliiq wey saan ba ogtihin macluumaad caawa faa'iidaysta suufiyo qayb bay gaalaysiinayaan oo idinka ka mid tihiin qolyaha yidhi war dadkaan islaamka sheeganaya muslimiin baynu ku xukumaynaa si guud si gaar ahaaneedna ninka gaalnimo ay ka muuqatana waa gaal ninkii islaamkii uun dhaqankiisa ka muuqa tukanhayo soomahayo salaadahayo kitaabkiisa akhrisanhayo sunno islaam ka muuqatana waa muslim ilaa aan gaalnimo ku ogaanayno kuwaasi waa kuwama ya waa annaga maxaa u qoslaysaa
أنت واقفتن إن الفانتان برا قضية دعيس كلا تجين وداده وقضية دعوس قضية الحكم على الناس كفرا وإسلاما إسكت دراسية خلاف قد أنت سكوت دراسية وردت كاني مسلمين تشيغانا يا سيدي النبي محمد الربيع يا صحابه كل رقم مجرين يا تابعين مين يكون سجين مسوي كل احد وين كل احد مر انت املها لا حشان وكل احنا طريق الى هي اما قال لهم هجر سنادو اون ود اون كل هي اما فسق هجر لكن سيدي الى هي الرسول كسي الربيع كما توسنين تامر املها هذا انه توسن هاي قال انما غميستين ادونك انك قتلين لهين كنتم دولد من نقنين إنك الصومالي حنيه اسمين هينين أنا جبا كرمان لم حين أتوصل تاسم مرن ملها يعني لقى فهم من مكان لا هاي طريق إلهي بقى لقى اللي حدينا لا هاي تذكرنا وهاي وقال وحنو قد جذا وحباي نجا خلدن خلاك أقول بأنتو دنيا دنيا هاي أنتو دونها إكادو الله إكادو ميزانك شرع مك الله لابد قضية داس وقضية لوك لتجيبون دراسنا فقه الواقع أما وعي شامل للدين والواقع الداعي اللي قبها ياوي قضية الله وحيسكو قبتن ودادو هذه المسلمين تو أي كل إحدان سيد في عنايد سيد أقوى ناقصا يا طريق أقوى ناقصا يا منهج أقوى هبون اللي قصوا الضبالي كرو اللي قصوا علين كرو ماشوا رب الربي رسولكم رحال لك أواء طريقة ده بالأسبوعية تبليغ وحيدا الخروج في سبيل الله أخواننا وحيدا إيه وإن مادياتك الله برتو دولتنا لو كبيرو قل يوحي دم ماي وإن قري لقاتل للجهاده دعونا الله وضو وحي دم ماي هولا الله بحماية مساجين دي الله فرس وحونا هلا آخريو بربهاري هلا آخري أيو اعتقاد أهل السنة والجماعة الله وضو ويس فانين برو ملاي ما قان إذنكم مركا إذنكم عادنا من القرآن كم بطه الله برو اللي معلمين باتين مهمدو حوي وحال اسكو هيا وضده أوجو هبون يا شرع وافقسن أمضان مسلم كي ملايين تا بلايين تا الله جو سعين لها وضدي أيقول يا عزكوا جاري لهيد إله رسول كين أو رالك آية وركم يا دفانتي نما وحي لقى شيء سياسة ده نما الخروج بين لقى شيء نما وحي لقى شيء وحلا آخريو نما وحي لقى شيء وأعدوا اللهم ما استطعتم إرصاص الله جنجمو نما مال بوك أركي أنت أصلا والسو كيري كراي لك وحب أنت عقل إيو علم إيه فيوبية ضعف نمو وهذا أرتو أي سحنتاي.